haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bexeyaan kubradda dhanka militariga dhanka istraatiijiyadda ciidanka arimaha diblomaasiyada iyo siyaasadda xubintan waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay walaaca maraykanka kasoo food saaray isbahaysiga militari ay ku dhawaaqeen ruushka iyo kuriyada woqooyi booqashadii ugu horeysay ee madaxweynaha ruushka flaadimir butin uu ku taga kuriyada waqooyi ku dhowaad rubacqarni ayaa toddobaadkan waxaa si weyn isha gu hayay maraykanka iyo xulafadiisa iyadoo madaxweyne butin aana u safri karin dalal badan oo caalamka ka mid ah gaar ahaan kuwa saxiixay xeerka maxkamadda dabiyadda dagaalka ee soo saartay dalabka soo qabeeshadiisa kadib dagaalka ukrain oo lagu eedeeyey in dhibaatooyin uu ka geystay ayaa haddana warbaahinta maraykanku waxa ay baahinaysaa soo dhowayntii diiranayd ee butin logu sameeyey magaalada biong yong ee caasimadda kuuriyada waqooyi booqashadan ayaa ku soo beegantay xili dalka maraykanka uu ka socdo ololaha doorashada madaxtinimada iyadoo falanqanyaasha maraykankuna ay tilmaamayaan hammiga madaxweyne falaadimir putin iyo kim jong ung oo ku aadan soo laabashada donald trump aqalka cad inuu dib uga soo laabto rump waxau xiriir wanaagsan la lahaa hogaamiyaasha ruushka iyo kuuriyada waqooyi taasi oo ka duwan xiriirka xun ee bayden uu la leeyahay labadaasi nin haddaba muxuu yahay welwalka washington hadalka ay ku dhawaaqeen hogaamiyaha ruushka iyo hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay cahdi cusub iskaashi dhanka istraatiijiyadda oo dhammaystiran oo ay saxiixeen kaas oo shakila'aan maraykanka ka dhigaya bartilmaameedka isbahaysigan cusub iyadoo butinna uu sheegayo in iskaashigan istraatiijiyadeed uu bartilmaameedkiisu yahay siyaasadda guumaysiga ee maraykanka iyo xulafadiisa sida hadalka uu u yidri washington waxay ka baqaysaa oo si cad ugu muuqda khatar heshiiska ay saxiixeen butin iyo kin waxaana uu la mid yahay xeerka shanaad ee axdiga nayta kaasi oo dhigaya in haddii dal ka mida nayta lasoo weeraro ay ka macno tahay in dhammaan dalalka nayto lasoo weeraray sidaasi oo kale mucaahadadan cusub ee ruushka iyo kuuriyada waqooyi ay kala saxiixden ayaa waxa ay dhigaysaa in haddii mid ka mid ah labada dal la soo weerano kan kale uu taageero oo u difaaco heshiiskan ayaa waxau ku soo aadayaa iyadoo xiisada ay ka aloosan tahay bariga eeshiya iyo bariga yurub waxaana sii kordhaya hadalhaynta ku aadan dagaal nyukleyer oo dhaca si kastaba ahaatee walaaca ugu daran ayaa ah iskaashi militari oo dhanka hubka ah oo dhex mara ruushka iyo kuuriyada waqooyi taasi oo ka macnaah in gantaalada lagu farsamaeya kuuriyada waqooyi loo adeegsan karo dagaalka ukrain isagoo la hadliyey tvga aljasiira sun yong oo ah kabiir ku takasusay xihiirka shiinaha iyo maraykanka kana tirsan xarunta celmibaarista ee stimson ayaa tilmaamay in booqashada butin ee kuuriyada waqooyi ay ku soo acday iyadoo magaalada jinefa loo fadhiyo shir nabadeeda oo looga hadlayo mustaqbalka ukrain iyadoo ruushku aanu goobjo ka ahayn shirkaasi taasi waxay ka macno tahay in la raadinayo taageero caalami ah oo yukrayn loo fidiyo hal bil kadib doorashada madaxweynaha ruushka waxa uu ka shaqaynaya waa hal bil kadib markii dib loo doortay madaxweynaha ruushka waxa uu ka shaqaynaya xoojinta xiriirka u la leeyahay siinaha kuuriyada waqooyi iyo dalal kale ayuu yiri san yon dhinaca kale shir madaxeedka butin iyo kim ayaa yimid iyadoo la bilaabay in hubka maraykanka loo daldalay yukrein islamarkaas la qaaday qaar ka mid ah nhibadaha ku aadan in hubka maraykanka loo adeegsan karo bartilmaamiyada ku yaal gudaha ruushka inkastoo ruushka horumar ka sameeyey furimaha hore ee dagaalka yukrain taas oo u saamaxday militariga ruushka inay gacanta ku dhigaan ku dhowaad saddex meelood oo meel dhulka yukrain haddana moosko waxay u baahan tahay hub badan si ay usii waddo istraatiijiyadda milatariya ee ay ku doonayso inay ku daaliso kuna burburiso ciidamada ukrain shalay butin waxa uu booqan jiray caasimadaha reergalbeedka sida barliin rooma iyo bariis laakiin hadda wuxuu la xirtay kim jon uun iyadoo taasi khubarada reergalbeedka ku fasirayaan go'doominta caalamiga sida steve fayver oo ah qabiil ku takhasusay arimaha ruushka iyo hubkadhigista ee macadka brookins ola hadlay tvga aljaziira maanta butin waxau u baahan yahay caawimaad joogto ah oo uu ka helo kuriyada waqooyi sida inay siiso madaafiic u adeegsan karo dagaalkai ukrain ayuu leeyahay khabiirku dhinaca kale mitho wallond oo ah madaxa furinta mashruuca amniga maraykanka oo ah hay-add arrimaha milatariga daraasiisa ayaa u sheegay aljaziira in butin uu ku sugan yahay wase hadalkuu yiri kuus taasi oo ku riixaysa in uu xoojiyoy xiriirka ula leeyahay xulafadiisa ku tiirsanaashaha kuuriyada waqooyina waxay ka maraqaatikacaysaa buu leeyahay khabiirkani in xaaladdu ay ku xun tahay milatariga ruushka in kastoo maraykanka iyo dalalka reergalbeedku ay cunaqabatayn saareen kuuriyada waqooyi sababo li xiriira in boyong yang ay ku guul daraysatay u hogaansanaanta heshiisyada caalamiga ah ee ku aadan faafitaanka hubka nukleerka samaynta hubka nukleerka iyohanjabaadda ku aadan in ay adeegsanayso hubka haddii lagu qasbo cunaqabatayn iyo in ruushka uu duulaanku qaaday yukreen bishii februari haddana labadan dal dheg jalaq uma siiyin umana dhutin cunaqabatayntaasi taasi u muuqata in aysan haatan isbeddel ku imaan karin xiriirkooda kabiir steve baver ayaa waxa uu leeyahay inkastoo horay labadan dal cunaqabatayn loo saaray haddana reer galbeedku ma awoodaan in ay wax badan ka qabtaan isbahaysigan cusub khabiir sun yurm ayaa ku raacay soo jeedinta fyver waxaana uu leeyahay maraykanku waxaa awood uu leeyahay in ciidammo uu geeyo gobolka laakiin taasi waxay yeelan doontaa saamayn iyadoo la eegayo kala daansanaanta imika ka jirta danaha maraykanka ee bariga dhexe iyo yukrain maathew wellon ayaasina waxauu sheegayaa in ay muuqato in maraykanku walwel weyn uu ka qabo dhaqdhaaaqaruushka haatan uu wado gaar ahaan galaangalka u ku yeelanayo saaiibaiwixiiwaaaeamaa kusoo korhabarnaamijyaeena soo socda aynu ku eegidoona xarunta caafimaadka ee brevate wolk in clinik waxay bulshada soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray dhocr akan efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan soddon sano دكتور أكان وحاو ديارو أنه إنو دمان بوكان دا كوكا بلو حرونتا ووك إن كلينيك خاصة هدي أي عباشة دا دو لحرير تو حانو نادا عروشا دي كركا عذر رضا ودنها كودعا عذر رضا كودعا دافشيتكا إيا عدو رضا قودبا دكتور أكان وحاو كوها دا لو قداها إنجليشكا إيا تركشكا هادي سيادو باها تا ترتوبان حرونتا برايفد ووك إن كلينيك وحا اي كو قبان اي سا ترتوبان كم دح بنان شقاليه دا سياد افكاغو هو daktarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta arbacada usbuuc walba xarunta brevate wolk in clinik waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada london xaafadda caanka ah ee shafar bursh adreska xaruntu waa goldi hawk rod london w h d wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda macadka barashada qur-aanka iyo culumta dinigaah eeso tacliintu waxbay hagtaa wadday kugu toosisaa tubtay kuu hagaajisaa tufiya cashar bay bartaa tagtay kugu aaddisaa timaaddana way dhigtaa tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo midaan tabaynaan helne adoo timir beeran karaa miyaa tiin qodaxleh iyo cadaadda tallaalaysaa carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay u kaalay macadka barashada diinta ee marso macadka barashada quraanka iyo culumta diiniga ah ee marso oo habka casriga ah ee onlainka dadka wax ku bara waxaa lagu bartaa قرآن كريم كا هي عربية تجويد كا هي توسين تقرآن كا أب سومالي كا هي دعوين كا هي ضل جاها يو ديريا كلا حرير تلفون شاشة كا dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinik waa dhakhtar la isku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka hawlgalayaan adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid a ilkabeerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daaweynta suuska daaweynta ciridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha حرونتا وين وحي كوتا لا سوق هوسي اغاغار كاستانكا بسسكا احراور احرغيسا قيبتا لباد احرغيسنا وكا كا اورينتال هوتيل دينا كونفريت قيبتا بروو وكا سورجيتكا حرونتا غود جود تلاسوم وحي فافاهيرو هودير يكلا خيرير تلفونودا شاشادا كاغا